السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن او ونكسن دلهان سين با هدا وديال هلكني هو تي في جي سما امر قدير دبه هلانتي ساف كسوماليغا وحاد كسو دواتان ورر وحانو يدين هيني او فاحسن وركا وحايد لا سعودسينيسا انيغو اه رابعة احمد duqeyd Soomaaliyeed ee magaalada Diridhabe iyo shacabka ku dhaqan ismaamulkeena Diridhabe ayaa yeeshay kulan ku saabsan nabadda warbixintaas waxay noo falanqeynayaa wariyahayaga Bakar Xuseen dhawaan umbeyahayd markii ay heshiis nabadeed ku dhawaaqeen duqeyda ay hoggaamiyaan ugaasyada kala hoggaamiyaan ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim iyo waliba abaagarayaasha qoomiyadda ormada ee ku wada nool ismaamulkeena Diridhabe waxaana heshiiskaasi lagu tilmaamay in lagu maarmaan tahay in hoos loo dhaadhiciyo waxaana maanta kulan wada tashiyo oo lagu qabtay dugsiga sare kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabe kulankaasi oo ay soo diyaariyeen